kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 295-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono xuska maalinta caalamiga ah ee parliamentarism oo sanad walba lagu xuso adduunka oo dhan. Waxa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhageystayaal, marka hore aan dib u yar milicsanno muhiimadda maalintan iyo taariikh ahaan sida ay ku soo bilaabantay. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa kadib kulan ay isugu yimaadeen, waxa ay ku ansixiyeen in 30ka bisha Juun sanad walba ay noqoto maalin caalami ah oo loo qareemo nidaamka xukuumadeed ee saldhigiisu yahay baarlamaan lagu soo doortay si dimuqraadi ah. Waxa kale oo maalintani ay tahay mid ku aasteysan markii la aasaasay midowga guddiyada baarlamaanka isku dhafka ah sanadkii 1898-kii, markaas oo xubno ka kala socday baarlamaanadii xilliga jiray ay ku midoobeen sidii baarlamaanada adduunka oo dhammi ay isaga kaashan lahaayeen howlaha muhiimka ah ee ay uga wakiilka yihiin sucuubta dalalkooda. Xuska maalintan ayaa looga gol leeyahay in golayaasha baarlamaanada caalamka lagu baraarujiyo in hawsa ugu muhiimsan ee laga sugaya ay tahay u adeegidda bulshooyinka ay matalaan, iyo sidoo kale inay helaan fursad ay ku qiimeeyaan waxqabadkooda islamarkaana ay ku xoojiyaan heerka go'aangaarista bulshooyinka ay ka wakiilka yihiin. Halku dhigga sanadkan ayaa waxa uu yahay la falgelidda shacabka. Waxaa barnaamijka nagala qayb galaya xildhibaan Cabdisamaad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo xildhibaanad Maryan Macalin Saaq oo labadooduba ka mid ah xubnaha muddada dheer ku soo dhex jiray howlaha baarlamaanka Soomaaliya. Waad mahadsantahay Guutaale. Qaybta hore ee barnaamijkeena waxaan ku wareysanaynaa xildhibaan Cabdisamaad Macalin Maxamuud oo aan ugu horreyn weydiinay muxuu dal dimuqraadi ah ugu baahan yahay in baarlamaanka iyo xildhibaanada ay sida ula shaqeeyaan bulshada si loogu guuleysto matalaada buuxda iyo baarlamaan gudanaya waajibaadkiisa. Sida kusoo intahayba, baarlamaanka 12-aad wuxuu u badan yahay dad cusub oo dhalinyaro u badan, iyo maxaa la yiraahdaa dad hore ayaguna dad maxaa la yiraahdaa hore waaweyn. Waxaa kusoo intahay 5 sano lasoo dhaafay in culaysyo fara badan oo siyaasadeed ay jireen, wada shaqeyn la'aan ka dhexaysay xukuumadda iyo golayaasha ay jireen, runtii wax fara badan oo maxaa la yiraahdaa dowladnimada dhigay oo fara badan ayaa dhacay. Saa kusoo intahay ha noqoto doorashadii aada u dheeraatay, ha noqoto iyadoo laga faa'iideysanayo waxyaabihii lasoo arkay iyo experience loo leeyahay, in baarlamaankan hadda u taalo assignment aada u culus oo runtii sidii dowladnimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliya looga dhigi lahaa wax muqadas ah, in maxaa la yiraahdaa kormeerka ay ku leeyihiin xukuumadda ay noqoto mid joogto ah si aanay waxyaabo gaabis u dhicin, in wadajir loo wada shaqeeyo oo xukuumadda iyo baarlamaanku si wadajir u shaqeeyaan, in laga taxadaro sidii loo horumarin lahaa ammaanka dalka, si loo horumariyo ammaanka dalka loo horumariyana in dhammaan shuruucda la xiriirta amniga la xiriirta in baarlamaanku diyaariyaan si dalkan u ekaado dal dimuqraadi iyo dowladnimo ka jirto. Waxay u baahan yihiin in la tixgeliyo shuruucda, waxyaabaha u baahan in la xaliyo waxaa ka mid ah dastuurka u yaala dalka u yaala oo run ahaantii meelo aada u fara badan qabyo ka ah. Waxaasoo dhan baarlamaankan 12-aad inuu hormuud u noqdo haddii Ilaahay raado. Sidee baarlamaan dalka soo kabanaya colaado uu gacan uga geysan karaa hirgelinta nabad ku dhisan dimuqraadiyad iyo ka bogsashada khilaafaad ka dhashay kala qaybsanaan? Marka ugu horeysa, baarlamaanku wuxuu leeyahay guddoon uu leeyahay. Haddii guddoonku uu noqdo guddoon hagaagsan, aan rajaynayo inay dad kulli experienced ah oo baarlamaan hore kasoo shaqeeyey, hoggaanka baarlamaanku hagaago, shaqada baarlamaanku waxay noqonaysaa mid runtii la taaban karo. Saldhig waxa uu ah qaabka ay maxaa la yiraahdaa guddoonku u manage kareeyaan, haddii Ilaahay yiraahdo xildhibaanada iyo qaabka ay u kala hormariyaan shaqooyinka muhiimka ah oo baarlamaanka u yaala. Mar walba muhiimka koowaad waxay tahay guddoonka baarlamaanka, sidoo kaleeto inuu madax bannaani helo oo ka helo aanay interfeer badan ku samayn sidii la arki jiray xukuumadaha oo kaleeto aysan ku samaynin, inay helaan maadaama ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo baarlamaanka cusub,
inay helaan seminaaro iyo si ay isugu tashadaan oo ay maxaa la yiraahdaa wax badan u fahmaan in la helo maxaa la yiraahdaa capacity building oo la dhiso ama ha noqoto shaqaalaha ama ha noqoto xubnaha kale golaha kala duwan aqoontooda ha noqoto fahamka maxaa la yiraahdaa muhiimadda xildhibaannimadu leedahay ha noqoto mas-uuliyadda saaran ha noqoto waxay u baahan yihiin inay helaan seminaaro iyo tababaro kala duwan inay helaan si ay markaasi ay u fahmaan shaqooyinka dalku uga baahan yahay iyo waxyaabaha ay muhiimadda u leh oo hortiminta u leh runtiina waxaa ayduna sidoo kaleeto muhiim ah in la helo xukuumad si toosa ula shaqeysa baarlamaanka ula shaqeysa maadaama shuruucda inta badan ay ka timaado xukuumadda ka timaado in la helo xukuumad markaasi update ah oo maxaa la dhahaa mar walbaba duruufaha iyo waxa diyaar u ah inay maxaa la yiraahdaa ay la wadaagto baarlamaanka la wadaagto xildhibaanada waxaa muhiim u ah ay muhiimkoodu yahay inay focus gareeyaan si dalka looga saari lahaa xaaladaha uu ku jiro oo loo gaari lahaa xaalado dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amnigaba horumar laga gaaro waxayna ku imaan kartaa inay maxaa la yiraahdaa si wada jir ah hoos ku xiran ay wada shaqeeyaan laakiin runtii waxaa factor ah oo aan marna la dhaafi karinin waa maxaa la yiraahdaa awoodda uu ku dhex leeyahay guddoonka ku dhex leeyahay inuu baarlamaanka u liid gareeyo ama u hogaamiyo dhinaca ugu habboon oo dalka dantiisu ay ku jirto welina dhegaystayaal waxaad la socotaan barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno xuska maalinta caalamiga ah ee nidaamka xukuumadeed kaas oo saldhigiisu yahay baarlamaan lagu soo doortay si dimuqraadi ah ugu dambeyntii maxay tahay aragtidaada ku aadan nooca muhiimadeed ee ay leedahay iswada ogol siyaasadeed oo uu baarlamaanku yeesho muhiimad waxa weeye shacabka soomaaliyeed waxay ka sugayaan baarlamaankan iyo baarlamaan kastoo yimaada waxay ka sugayaan horumar bay ka sugayaan waxay ka sugayaan inay xukuumadda ay ku hogaamiyaan inay ka shaqeyso amniga iyo maxaa la yiraahdaa horumarka dhaqaalaha inay ka shaqeyso waxay sugeysaa inay noqdaan hay-adda keliya ah oo shacabku ay ka sugayaan inay xuquuqdooda iyo amnigooda iyo cadaaladooda ay ka helaan oo maxaa la yiraahdaa hay-adaha ama ha noqoto xukuumadda ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha garsoorka ku ilaalisa inay dadku ay helaan waxyaabay xaqi u leeyihiin wax fara badan bay ka sugayaan oo aynay ka sugaynin hay-adaha kaleeta iska sugaynin marka maxaa la yiraahdaa mas-uuliyad aad iyo aad u culus baa saaran baarlamaankan insha allah waxaan rajeynaa ilaahay idinkiisa inay gutaan waajibkooda aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa xildhibaan cabdisamaad macalin maxamuud sheekh xasan oo marti noogu ahaa qeybta hore ee barnaamijka waxaana weli inoo soo socda qeybihii kala hase yeeshee dhegeystayaal aan markan u gudubno maryan macalin isaaq oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka soomaaliya ee muddada dheer ku soo jiray howlaha baarlamaanka waxaana aan ugu horreyn weydiinay aragtideeda ku aadan doorka xildhibaannimo iyo kaalinta xildhibaanku uu ciyaari karo bismillaahi baarlamaanku horta bulshaduu ka yimi bulshaduna la shaqeeyaa bulshaduna mas-uul ka yahay matalaad buu u joogaa marka labaad waa maxay ahayto waa maxay ahayto waa sharci dejiye sharciguu dejiyaa marka saddexaad waa baarlamaanku waxa waaye inuu mar walba si dhow bulshada ula shaqeeyo amba si walba dowladda ula shaqeeyo waa horumar waddanka hadduunan ahayn hay-adda ugu sarreysa waayo waddanka baarlamaanku waddanku hadduuna baarlamaan lahayn ma shaqeyn karo oo waxa weeye baahi weyn ayaa baarlamaanka loo qabaa baahi badan bayna maaragtay dabooli karaan baarlamaanka caalamkana waxa weeye baanu la midnahay annagu marka waddankeenu wuxuu u baahan yahay baarlamaanka iyo shacabku inay si dhow iyo si wada isla shaqeeyaan annaga dalkeenna horta waxa alxamdulilah maanta meel fiican baanu maraynaa wax kastoonoo maaragtay ma wada haysan laakiin wax badan oo fiican baanu haysanaa baarlamaan baa noo dhisan wasiiraa noo dhisan dowlad baa noo dhisan shaqaalaha noo shaqeeyaa maanta wax naga halaabsan kaba un baan u baahannahay marka dowlad kasta oo dimuqraadiya waan u baahannahay garab baan uga baahannahay dimuqraadi kama dhamma wada shaqeyn baan uga baahannahay gacansiin baan u baahannahay waanalaga horreeyaa dowladihii annagu waxaanu nahay oo dagaalada sokeeye ku burburay baanu nahay wax badan oo garab aan uga baahannahay waana kala inaan kala shaqeynana waajib bay nagu tahay
sida baad markaa ugu xirnaan doontaa dadka shacabka ah ee aad matasho si ay qayb uga noqdaan arrimaha sharci dejinta siyaasadda iyo kor joogteynta hawlaha dawladda taas waxay badbaadinaysaa in wadankay badbaadinaysaa shacabku waa shacab Soomaaliyeed dawladdan waa dawlad federaal ah in dadkii maaragtay ay isku socdaan inay isla xariiraan inay isla shaqeeyaan in maaragtay baarlamaanka uu ka shaqeeyo horumarka in aan dadka culada maaragtay aan loo horseedin in dadka nabad loo sheego in dadku isku dhex socdo inay tababar isugu tagaan inay maaragtay isugu tagaan maaragtay safar isugu tagaan taas baa loo baahan yahay marka taas baa waxa way wax weyn u ah ummada Soomaaliyeed u ah ee Soomaa anagana noo ah baarlamaan ahaan sharafteena taasi ku jirtaa marka qorsho nooce ah ayaa kaaga degsan oo adeegida shacabka ku soo doortay sida hirgelinta goobo caafimaad waxbarasho iyo adeegyada kale intaba wadanka dhan baan anagu baarlamaan u nahay ummada dhan baanu u simannahay way jirtaa istaadiyana laga soo doortay laakiin haddana waxa weeye baarlamaanku qof walba oo Soomaali ah baanu baarlamaan u nahay marka wadanka culaad baa daashatay waa runtaa dagaalo sokeeyo dhibaato badan buu soo maray waxaan maanta ka fiicanahay malaha haddii waxa waa inaannu dadkii aanu bulshadii u shaqeyno inaannu bulshada aanu tababaro u qabanno inaannu bulshada maaragtay aanu xariir dhow la yeelanno inaannu goboladii aanu ka nim aanu booqanno iyo bulshadii aanu booqanno baarlamaanku bulshadu ka yimaaday haddaad bulshada ka imaateena bulshada inaad wacyigelisid inaad nabadda u sheegtid inaad horumarka u sheegtid inaad dhibaatada ka hadashid inaad caafimaadkooda ka hadashid inaad inay helaan nolol ka hadashid inay caafimaad helaan inay amni helaan in maaragtay aanu maxay ahayto ay koronto helaan inay waxbarasho lacag la'aan helaan inay biyo nadiif helaan inay maaragtay wax walba u baahan yihiin marka baarlamaanku saasuu noogu baahan yahay aad bay umahadsan tahay taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo barnaamijka tubta nabadda u warramaysay markana dhegaystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa sheegtay inay xoojisay kaalmada ay u fidinayso dadka beeraleyda ah ee ay saameysay abaaraha ba'an ee ka jira dalka Soomaaliya hay-adda ayaa sheegtay inay bixinayso taageero maaliyadeed mid soo kabasho iyo taageero kala duwan hay-adda qaramada midoobay ee UN Habitat ayaa soo abaabushay kulan lagu soo bandhigayay caadooyinka iyo dhaqamada bulshooyinka si loo xoojiyo isdhexgalka bulshooyinka ku nool magaalada Baydhabo. Kulankan oo sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Baydhabo. UN Habitat ayaa sheegtay inay sii wadi doonto mashaariicda noocan oo kale ah ee ay ku taageerayso dadka ku nool deegaanadaasi si loo horumariyo isdhexgalka bulshooyinka halkaasi ku dhaqan. Waa tahay dhegeystayaal barnaamijkeeni tubta nabadda oo aan todobaadkan ku eegaynay xuska maalinta caalamiga ah ee nidaamka xukuumadeed ee saldhigiisu yahay baarlamaan lagu soo doortay si dimuqraadi ah ayaa intaas noogu dhan waxaana barnaamijka markale idinla socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed fadlan noo soo gudbi aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennuna yahay tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan